Asalaamu calaykum daawadayaal kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal cusub. Muuqaalkan maanta waxaa idin tusin doonaa sida aan u sameyn karno crop. Hadda sawirkan sidaad arki kartaan ID-gan qaab qalqaloocan ayuu u yaalaa. Sida caadiga haddaan cropka caadiga aan adeegsano sidaad arki kartaan crop markaan soo doorto sawirkii qaab fiican oo kuma soo baxaya. Hadda qaabkaas gees waaye sidaad arki kartaan qaab fiican kuguma soo baxa. Marka saan u sameyno inaan ID si nadiif ah inaan sawirka kaliya qaybta ID aan jarano isla arkeyna. Intaan muuqaal gudagelin haddaad channelka ku cusub tahay fadlan subscribe saaro gambaleykan furo si muuqaalada kale halkan aan usoo gudbiyo ay kugu soo dhacaan. Hadda Facebook page naga daawanaysid la page soo like gareyso si muuqaalada kale xiisaa leh halkan aan usoo gudbiyo ay kugu soo gaaraan. Intaas kadib muuqaalkan ayaan si gudagelinaa. Marka ugu horeysa sawirkeen waa soo furay qaabkan in eki. Marka qaybtan cropka aad right click ku siinaysaa midkan ay ku qoran tahay perspective crop tool midkaas ayaa soo dooranaysaa. Marka sidaas soo doorato kadib qaybta waxa ay imaanaysaa ID-ga. Marka qaybtan geeska ayaan click ku siinaysaa. Haddana qaybta kale geeska kale ayaan click ku siinayaa. Haddana hoos sidaas click. Haddana qaybtan kale ayaan sidaas click ugu siinayaa. Marka sidaas u dooranay hadda afarta gees qaabka sawirka inta la rabo inaan jaro ayaan soo doortay kadib midkan ayaan taabanaya kadib crop ma rabtaa inaad crop image ku samayso ayuu leeyahay. Marka crop ayaa taabanaya. Crop markaad taato hadda sawirkii sidaas ayuu u jarmay oo qaabkan ayuu ku soo baxay sidaad arki kartaan. Marka haddaad rabtaan sawirka si nadiif ah ID ayuu u jarmay sidaad arki kartaan. Kadibna sidaas ayaad ku save gareysan kartaa oo save haddaad rabto file ayaad tegaysaa sida caadiga loo save gareynaya ee save gareysanaysaa. Marka intaas ayaan jeclaystay inaan idin soo bandhigo. Haddaa wax ka faa'iiday fadlan qaybta comment-ayna la soo wadaag. Hadda jiraan asxaab kale aad isleedahay ayagana wax badan ayay farsamadan ka faa'iidi doonaan inaad u share gareyso ayaan ka codsanaya. Mar kale haddaa YouTube-ka naga daawanaysid fadlan halkan kusoo biir si farsamooyinka halkan aan kusoo gudbiyo ay kugu soo gaaraan. Hadda Facebook page-ka naga daawanaysidna page-ka soo like gareyso si aad u noqoto dadka ugu horeeya ee muuqaalada ay soo gaaraan kana faa'iidayst. Inta muuqaal midkaan la mid ah aan kulmi doono waxaa idinka tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.